Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asam xasan oo idinle kusoo dhawaada channelkayga nolol wanaagsan. Maanta waxaan ka sheekayn doonaa inan yar oo dhalinyar ahaa oo shaqaysan jiray. Inankaa yar wuxuu ahaa bagaash leh qolooyinkan gacmaha intay alaabaha yaryar ee bagaashka yaryar ku qaadaan guryaha ku gargaraaca kadibna guryaha reerahaas u ka iibin jiray kolba wixii ay doonayaan ay u baahdaan. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inankii yaraa inay alaabtii uu iibinayay ka dhamaatay uu haraaday jeebkiisii uu gacanta geliyay wax lacag oo hagaagsan oo biyo iyo wax sharaab uu gooyay uu ka waayay. Kadib wuxuu sameeyay inuu reer iskaga garaacay reerkii markii uu ku garaacay ayuu markii inan baa ka furtay inan qurux badan baa ka furtay oo dhalinyara maxaan ku siyaabay ku tiri wuxuu yiri koobiyaysi ayuu ku yiri. Kadib koobkii biyaha caanay u soo qaaday koob caana bay u keentay caanihii uu dhameeyay markii uu koobkii caanaha dhameeyay bay ku tiri ayuu gacanta jeebka geliyo shilimaad yaryar ayuu soo saaro ku harsanaayo biyo caana toona u goynayn hoobu ku yiri may bay tiri nantii kaama qaadanayo waa free hooyadii baana bartay inaan ixsaanka sameeyno wax lacag ku bedelan. Kadibna uu ka diido sidii loo diidayay la isku diidayay maxaan iraahdaa aakhirkii inantii ka diiday isaguna shilimaadkiisa iska xareysto mahadsanid buurow ka dhaqaaqay. Waxaa dhacday sanada ka soo wareegtay sheekadii waqti badan baa ka soo wareegay inankii wax buu bartay uu weynaaday jaamacad buu galay dhakhtar buu noqday maalmaha ka mid ah gabadhiiba xanuunsatay oo qof weyn noqoto waqti ka soo wareegay maxaan iraahdaa dhakhtarka la dhigay dhakhtarkii markii maalmo ku jirtay la gaadhay xilligii ay ka bixi lahayd dhakhtarka ayaa waxa soo galay dhakhtar baa soo galay markuu dhakhtarkii soo galay buu indhaha ku dhuftay gabadhii uu yaabay oo adu xasuustii dib u celiyo wuxuu gartay gabadhan inay gabadhii berigii koobka caanaha siisay caruurnimadiisii ay tahay halkii wuxuu tagay kaashiyerkii uu tagay qoladii biilkii uu tagay uu sheegay room numberkii wixii wuxuu yiri gabadha ii daabac biilkeedii markii loo daabacay uu bixiyay lacagteedii uu kala ergareeyay lagu lahaay dhakhtarka chiefkii iyo intii dawooyinkii waxa la servicekii dhakhtarku uu qabto oo dhan iyadana gabadhaana warwar baaba kaga furnaa lacagtii sida ay u bixin lahayd iyo waxyaabaha soo kharash may haysan fiican warwar baa ka hayay. Markaa waxa dhacday inankii waraaqdii markii uu bixiyay lacagtii bixiyay ayuu halka hoose kaga qoray waxaan bixiyay qiimihii galaaskii caanaha ahaa oo dhameystiran a glass of milk paid in full ayuu ku qoray. Kadib waraaqdii baa loo qaaday gabadhii baa loo qaaday risiidkii markii loo qaaday bay eegto xaqii hooseysay eegtay markii la yiri waa la bixiyay lacagtaadii tiyo yaaban bay eegtay halkii uu hooseysay eegtay saxiixii uu ku saangareeyay a glass of milk paid in full. Kadibna way yaabtay adu xasuustii dib u celisay waxay garatay inankii raay berigii inuu yahay ninka bixiyay lacagtan halkii bay farxad murugadeedii isku bedeshay iyo fikirkeedii ahaa lacagta ayaa ka bixin. Markaa kulli Soomaaliyeedeen waxay niraahnaa abal waa la galay lama gudo laakiin marmar way dhacdaa qof aad asxaan u sameysay bari hore inuu ama ku gudo ama ajar ku helay mar walba haddana inaadeen abaalkaad gashay inuu ku soo noqdaa dhici karta isla qofkii ama qofka dadkiisii ama caruurtiisii ama cid kaleba tiyo marka asxaan la sameynaya loo sameyn mar buu ku abaal gudi doonaa ayaa kaaga badiyay waxyaabaha sidii dar Ilaahay loo sameeyo wanaagga sameynaysid. Marka intan sheekadani ku eegtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka soo subscribe gareeya.